السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمضان كريم ما أنت معي نقادنا لنا عتب كسيدات عشر كسيلة بعض ونحوا نحوا مركل الله سيقا يواف عربي لكن في صوماليقا مركل الله باروح على يدار دوح وهو إيه الله دوحي ولا سير دوحي ما أنت معي نقول لنا غيبة هذا غيبة هذا الكا سيدات كاركتان سيقال غيبة باكوية لميشة مركل واحد دوني نهال كان سيبا حسنو قموه إنه هذا كرو لكن واحد دوني يسيكوان ونقتينا وقود مرينا أنه كدولنو qaybta koobad waxa la yiraahdaa magac magaca waxa loo qaybiyaa laba qaybood oo maxay kala yihiin magac guud iyo magac gaar magac guud waxa la yiraahdaa wax guud oo dadka ka wada dhaxeeya oo la isla yaqaan sida bad oo kale een waa ka dhaxeysa bad waa magac guud magac gaarina wuxuu noqonayaa magac ku gaar ah sida gurigaaga een haaskaaga een magacaaga waxaas oo dhan waxay noqonayaan wax ku gaar ah marka waxa la rabaa in la kala fahmi karo inu bartu fa kala faami karo magac guud iyo magac gaarka wayay magacyalka wuxuu ka kooban yahay qaybo badan ayuu kala baxaya laakiin tusaale waxaanu soo qaadanayna kuugu muhiimsan loo isticmaalka badaya waxa jirta magacyal ahaansho oo sheega waxa aad ugu aatay sida aniga adiga isaga iyaga iyo wixii la mid ah waxa kamida magac lahaansho oo kamida waxayga waxaaga wixiisa wuxooda iyo wixii la mid ah waxa kale jira magacyal magacyal tilmaameed oo tilmaamaya kan kaas ama tan taas yana halkaas inuu ka tagayna magacyalada magacyalada kale oo badani way jiraan laakiin waxa muhiimadda ugu badani inta lagu isticmaalka badan yahay waa saddexda aynu tilmaamnay saddex falka oo noocyo kala duwan noqonaya falku waa fara badan yahay laakiin waxaynu ka soo qaadanaynaa inta ugu muhiimsan ee lagu isticmaalka badan yahay waayo haddii waqti badan uma heli karo laakiin horeyna waynu qaadanay ardayda qaar laakiin waxaan rabaa bal inaan dul maro waxaa jira fal tegey iyo fal jooga iyo fal soo socda fal amar iyo fal degdega waxaa kaloo isna jira falal kale oo la yidhaahdo fal gargaare iyo fal tilmaameed iyo fal waqtiyeed waxyaaba noocaas laakiin muhiimadda ugu badan inta la isticmaalaa waa shanta hore aan idiin sheegay waayo waxaa jirta tagto waxaa jirta tagto fog tagto tagta fog tagta aan fogeyn iyo tagto tagta fog marka aan leeyahay haddaan idhaahdo toban sano ka hor waxaan ka soo guuray gaalkacyo waxaan ka hadlay tagta fog haddii aan idhaahdo waan imina waxaan tilmaamay tagtaan tilmaamay laakiin xilli aan imi ma aan sheegin haddii aan idhaahdo waxaan imi goor dhoweynna waxaan tilmaamay tagta dhow halkaa waxaynu ku kala garanaynaa tagta fog tagta aad u fog tagto iyo tagta dhow waayay joogta socoto joogta socoto waxa weeye waxaan qorayaa cashar waxaan akhriyayaa cashar oo waxaad adeer qabanayso afka qalaadna lagu oran karo present continuous tense waayay waxaa soo haray imaato waxaa jirta imaato fog iyo imaato iyo imaato aan fogeyn imaato fog waxay noqonaysaa shan sano kadib baan doonayaa inaan aado boosaaso imaato aan fogeynna waxay noqonaysaa berri ayaan doonayaa ama saa dambe ayaan doonayaa inaan safro imaantona waxay noqonaysaa waan tegayaa maad cayin xilliga aad tegayso laakiin aad tegayso baad cayinta waayo halkan waxaynu kaga gudbaynaa falkii noocyadiisii ugu muhiimsanaa waxaa soo haray falkii ka gudbimayna waxaynu gelaynaa fal amar fal amar waxa weeye iyadoo lagu yaahdo waxaa qabo sidaa yeel oo fal amar oo lagu siiyey fal degdegina wuxuu noqonayaa arrinkeedii ku dhacday oo lama filaana sida xabad baa dhacday qarax baa dhacay qof baa la dilay qof baa dhintay waxaasoo dhan waxay noqonayaan iyana fal degdega waxay noqonayaan fal degdeg intaasaynu kaga gudbaynay oo iyaga oo fara badan laakiin waxaan doonayaa inaynu wax ka sumadno falkaabu wuxuu sidiisaba u qaybsamaa qayb usi kala baxaa qaybo fara badan laakiin falkaabku muxuu sameeyaa waxa uu caawiyaa falka isaga oo xagga hore ka raacaya waaya marka falkaabayaashu way fara badan yihiin waxaa noqonaya waxaa jira sorry markaan yar ku noqdo falalka waxaa jira falgudbe iyo falmagudbe kuwaasna aad bay muhiim yihiin falgudbu wuxuu noqonayaa falgudbaha waxaa la yidhahdaa ka yeelaha iyo la yeeluhuba weedhoodu ay yeelato tusaale waxaan gubay
qashin falkii uu ka gudbay adigii wuxuu gaaray qashinkii uu gaaray marka tilmaamihi iyo tilmaa iyo in yeelihi iyo la yeelihi buu ku dhacay waxa kale oo jirta waxaan gubay qashin waxa gubtay qashin ama shimbirtu waxay saarantahay guriga dushiisa shimbir baa ciday shimbir baa ciday haddii aan laado wuxuu noqonayaa falma gudbi shimbirtii kama falkii kama gudbinu laakiin haddii aan laado shimbir baa waxay saarantahay aqalka dushiisa wuxuu noqonayaa falgudbu noqonaya falma gudbuna wuxuu noqonayaa shimbir ayaa ciday meelahaasaynu kaga tegaynaa falkaabu wuxuu caawiyaa falka isagoo qaybo badan usii kala baxaya waxaynu ku garan karaa tusaale ahaan marka aynu soo qaadano hebe cabdi wuxuu u socdaa si degan gadaal ayuu ka raacaa inta badan falka oo falka ayuu caawiyaa waxaynu kaloo ogaanaynaa aynu gelaynaa meereeya meereeyuu waxa uu tilmaamaa wuxuu meesha ay ku sugan yihin tusaale haddaynu soo qaadano macalinku wuxuu taagan yahay sabuurada hoosteeda ardaygu wuxuu fadhiyaa kursiga kuwaasoo dhami waxay noqonayaan meeleeya waxa meesha ay ku sugan yihin waxaan dhex marayaa waddada dhexdeeda xidhiidhiya oo lambarka lixaada xidhiidhiyuhu wuxuu isku xidhaa laba magac laba shay ama laba weedhood iyo wixii ka badan tusaale xasan iyo xirs iyadaasi waa xirs intaas waxaynu ku fahmi karnaa waxaynu odhan karaa oo kale soo qaadan karaa intay timid bay cashaysay oo seexato halkaa waxaynu isku xidhnay imaatinkii iyo cashadeedii baydaas waxay noqonaysaa waxay isku xidhaysaa imaatinkeedii iyo cashadeedii oo seexatayna waxay isku xidhaysaa cashadeedii iyo seexashadeedii halkaa waxaan isku xidhnay laba weerood saddex weerood baan isku xidhnay tilmaamuhu waxa uu sheegaa afarta qufiqa wuxuu meesha ay yihiin tusaale marka uu leeyahay kaasi waa guri qurux badan ama uu yaado kaasi waa gaadhigaygii waxay tilmaamayaan wixii la arkaya lafteeda ee farta ku fiiqaya taasi waa gabadh taasi waxa weeye waa guri waxaasoo dhan tilmaam sugan bay saxeydaan waxaasoo hadhay qodobada qodobku wuxuu sheegaa ama uu magaca ka dhigaa wax la isla garanayo ama laysla yaqaanin ayuu ka dhigaa buu qodobku ka dhigaa qodobku magaca wuxuu ka dhigaa wax la isla garanayo ama laysla yaqaano tusaale haddaynu soo qaadano haddaynu nidhaahno gabadh haddaynu nidhaahno ama rag haddaynu nidhaahno waa waxaan la garanay laakiin ragga haddaynu nidhaahno oo qodobka raacino waa la garanaya gabadha haddaynu qodobka aada raacinona waa la garanaya bad haddaynu nidhaahno dibadoo dhan waa bade mahindiya maadlaantiga ooshiyaanba waate waa badehe toddoba badoodoo waaweyn ba adduunka ku yaala waate laakiin badda haddaynu nidhaahno exactly markiiba wuxuu qofku fahmayaa in ama indiyan ooshiyaanka la sheegay ama hersiga badaheena la sheegay intaana waxaynu kaga tegaynaa qodobku waxa uu magaca ka dhigo qodobku magaca wuxuu ka dhigaa wax la garanayo oo laysla yaqaano waxaana jira toddoba qodob oo sida caadiga loo yaqaano a da ha sha ka a ga ada hasha ka taga waana loo soo gaabiyaa ada hasha ka taga a da ha sha ka ta ga saas wey toddobada qodob baa sida caamka la yaqaanaa oo soo hirgalay waxaa soo haray qaybta sagaalaad oo sida badan qaybo hadalka lagu daro dadka qaarna aanay ku darin waxa la yidhaahdaa yaab yaabku waxa weeye wuxuu kaa yaabiya oo lagu argagaxo ama lagu waxaysmo marka iyagiiba waxay kala yihiin yaabdhawaaq yaabdhawaaq wuxuu noqonayaa mid farxad ku yimaada ama mashxarad ku yimaada waxaa jira yaab naxdineed oo ay ka mid tahay baa hus wah qad yur iyo wixii la mida waxaa ka mida yaab tiiraanyoodka oo yaabka tiiraanyada oo jabay hoogay way iyo way waxaasoo dhami waxay noqonayaan wixii la mida waxay noqonayaan yaab tiiraanyoodka yaab dhiiloodku wuxuu noqonayaa hayaay waa warey kakacaay waxaasoo dhami waxay noqonayaan iyana yaab dhiiloodka yaab kudayashada waxa weeye sanqadh dhawaaqeeda iyo codkeeda oo kale leh sida qam dig qaac baf shararax halkaa waxaynu ku yara guud marray aynu dusha ka soo marray walowba waqtigu aanu inoo saamaxayn naxwihii afku lahaa iyo qaybihiisii waayahay waxaynu soo qaadanaynaa haddana qayb naxwihii lafteedii ka mid oo laba qayboodo erayadan waxaa la yidhahdaa caadlayaal iyo cilanayaal markii aynu kala cadayno caadlayaal waa wax la arko oo la taaban karo caadle waxaa la yidhahdaa wixii la arko ee la taaban kara ee muuqda sida qof guri gaadi wiil gabadh iyo wixii la mid a
kuwa waxa la yiraahdo caadayaal waa wax muuqan kara oo la taaban karo cilladana waxa waa waxa aan la arki karin laakiin la dareemi karo maxaa ka mid a sida jacaylka ka mid a jacaylku meel maraya oo dee qofa lama arag laakiin jacaylku waa dareen kulaylkaa ka mid a qabowgaa ka mid a nacaybkaa ka mid a udgoonkaa ka mid a qarmuunkaa ka mid a saansaadaa ka mid a waxaasoo dhan iyo wixii la mid a waxay noqonayaan wax la dareemi karo marka ardaygu waxaa barduhu waxaa la rabaa inuu kala ogaado caadlaha iyo cilladaha waxa la dareemi karo iyo waxa la taaban karo waaya isagana waxaynu ka samaynay weydiimo xidhiiriyuhu muxuu su-aasha koowaad xidhiiriyuhu muxuu isku xidhaa falkaabuhu muxuu taraa weedha su-aasha labaad falkaabuhu muxuu taraa weedha su-aasha saddexaad magacuyaalku muxuu bedelaa su-aasha afraad meeleeyuhu muxuu sheegaa su-aasha shanaad qodobku muxuu magaca ka bedelaa su-aasha lixaad falku muxuu inoo sheegaa su-aasha toddobaad tilmaamuhu muxuu inoo caddeeya waxaan u malaynayaa inaynu casharkii labaadna aynu faannay inoo soo bilowday maanta intaa ayuu casharkeennu ku eg yahay waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo ismaqal dambe oo xiiso leh halkaasaynu joogaynaa maanta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu